waxa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland soo gaaray agabkii loogu talagalay doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo dalka ka qabsami doonta 13ka November. Agabkani soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa uu ahaa waraaqihii codeynta doorashada. Mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland urfideenada kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen agabkani, iyagoo sidoo kale tufariin u diray shacabweynaha kala duwan ee Soomaaliland, waxaana yidhaahdeen: waxay noo soo dhammaaday oo aanu garoonkii diyaaradda ee Ciqaal International Airport aanu joogno, qalabkii iyo agabkii iyo waraaqihii codbixinta hadda aad arkaysaan iyadoo laga soo rogay diyaaradda Fly Dubai, waa ka baabuurka inoo fuulay. Waxaanu halkan ku soo dhoweyneynaa waa maanta axada bishu tahay 8th October 2017. waxaanu halkan ku soo dhoweyneynaa waraaqihii codbixinta ugu dambeeyey wax agaba oo inoo yimaada. waxaanu maxayday wargelinaynaa ama aanu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliland inay u diyaar garoobaan inay u dareeraan doorasho xora oo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah, Ilaahay inala garab galo, amniga la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaashado, loo dareero iyadoo gamcaha laysaysto. Waa kan saaka inoo soo degay, annaguna waanu la soconnay. Haddii alaba idmayo ataa imika baabuurka la saaray, waxaa lagu xireyn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa. Midda kale, dad badan boo dee shaki kaga jireen, waxaan u malaynayaa saaka waa ku quuso, waa taasoo waa la arkay, waa quraanjo ay ku quuso oo nin dadkii islahaa ma shaki ka qabay komishanku inaanay hawshan doorashada ama ka soo bixi karayn ama aan waqtigaada aan ku qabanaynin. waxaanu idiin sheegaynaa dee maanta waa taa, wax naga dhimani ma jiraan oo nabada noogu dhammaato. Rasuullah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay inoo fududeeyey in xilligaa iyadoo doorashadii bil iyo dheeraad ka harsan yahay, wax allaali wixii qalab looga baahnaa doorashadu maanta ay gacanteena ku jiraan oy soo nabad gaadheen oy magaalada Hargeysa inoo yaallaan. Geesta kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan asxaabta siyaasadda Soomaaliland ayaa waxay soo dhaweeyeen agabkaasi, iyagoona sidoo kaleeto Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland uga mahad celiyey sida dardarta lay wadaan inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. maanta halkani joognaana deesa ragga horeba sheega waa madaarkii, waxa halka ilaa xalay kasoo degay waa agabkii doorashada amba equipmentkii doorashada khuseeyey baa kasoo degaysay. halkan ugu dambeysay saaka waxaan u joognay inaanu indhahay ku aragno oo aanu markhaati ka ahaano waraaqaha muxuu ahaa lagu codayn doono haddii alla idhaaha insha allah bin ilaahi alkariim. doorashada inaga harsan tahay 6-3 habeen oo waqtigeedina runtii dee ina soo galay. runtii halkan waxaan saaka u joognaa waa marag fur komishanku hawshoodii inuu qabsaday oo maanta agabkii intii ugu dambeysay doorashada lagu gelinaana ay taallo. waxaanu markhaati ka nahay kuna kalsoonahay komishanka inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey. waxaanu kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha allahu tacaala. goobtan u joognaa airportka aynu saaka u joognaa, ilaa shalayna shaqadoodu ay socotay, inay inoo soo gabagaboobaan oo inoo yimaadaan agabkii dhammaan lagu gelayey doorashooyinka oo guud ahaan dhammaystiran oo ay ugu dambeysay waraaqihii lagu codeynayey oo hadda ah kuwa diyaaradda laga soo rogay gaadhiga saaran. waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi oo aan tirsannay. hawshu diyaargarowguna uu marayo meel fiican. intaasi kadib waxaa agabkani loogu talagalay doorashada madaxtooyada Soomaaliland loo soo galbiyey, loo soo qaaday xarunta Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland, iyadoona maanta ahayd xarunta Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland mid ammaankeeda aad loo adkeeyey. waa Khalid Bakayle, fogaano ragga xorta ee Star TV, Hargeysa.